madaxweynaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisa uu booqasho ku tago gobolka shabeellaha dhexe oo dariisla ah magaalada muqdisho wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha soomaaliya uu gashan doono tuutaha dabadeetna uu tegi doono jiidda hore ee dagaalka isagoo gobolka shabeellaha dhexena kaga dhawaaqi doona dagaal ka dhan ah shabaabka ku sugan gobolkaas labadii toddobaad ee lasoo dhaafay aqalka dalka looga arrimiye ee madaxtooyada waxaa kulamo gaargaara ku yeeshay madaxweynaha soomaaliya iyo saraakiisha sarsare ciidamada xoogga dalka kuwooda ka soo jeeda gobolka shabeellaha dhexe isku heymna ay yihiin madaxweynaha soomaaliya kulamadaasi shabeelle waxay ogaatay in intooda badan diiradda lagu saaray sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qaado dagaal ka dhan ah al-shabaab maadaama inta badan gobollada hiiraan iyo galgaduud ee maamulada hir shabeelle iyo galmudug hadda ay ka socdaan guluf ka dhan ah al-shabaab kaas oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka kulamada intooda badan xoguhu waxa ay sheegayaan in is-afgarad ay ku soo dhammaadeen ha yeeshee waxaa jira weli tuhun ah in ciidamada dowladdu ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaadi karaan dagaal ka dhan ah al-shabaabka ku sugan gobolka shabeellaha dhexe dadka lafagura arrimaha amniga ayaa tala ahaan dhowr jeer waxa ay soo jeediyeen in madaxda ugu sarreysa dalka sida ra-iisul wasaaraha dalka xaamse cabdi barre iyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ay hurmuud u noqdaan dagaalada hadda lagaga soo horjeeda al-shabaab ee ka bilowday gobollada dalka madaxweynaha soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer ah waxa uu ku celceliyey in dowladda federaalka soomaaliya ay ka go'an tahay in al-shabaab sanad gudihiisa lagaga saaro inta ay kaga sugan yihiin gobollada hiiraan shabeellaha dhexe shabeellada hoose iyo galgaduud dabadeetana loo tallaabo dhinaca koonfur galbeed iyo jubbaland iyada oo kadibna gobolka madow lagu xijin doono saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo ugu horreeyo taliyaha ciidamada xoogga dalka jeneraal odowa yuusuf rahagi ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu socdaal ku tegi doono gobolka shabeellaha dhexe isaga oo isna halkaa kaga dhawaaqi doona dagaal ka dhan ah al-shabaab dadka amniga ka faallooda ayaa waxa ay sheegayaan in haddii ay tani dhacdo ay hurmuud u noqon doonto in gobolka shabeellaha dhexe al-shabaab laga saaro taas oo ay aaminsan yihiin in qaraxyada iyo dilalka al-shabaab ay ka fuliyaan inta badan caasimadda laga soo abaabulo shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe tan iyo markii dowladda federaalka soomaaliya ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah al-shabaab inta badan gobollada hiiraan iyo galgaduud waxaa ka dhacay iska horimaad toosa oo dhex maray labada dhinac kaas oo khasaare xooggan uu soo kala gaaray ciidamada dowladda dadka deegaanka iyo xogagaal shabaab dowladda soomaaliya waxay sheegtay in dhammaan deegaanadii lagula dagaalamay al-shabaab ay ciidamada dowladdu maamulayaan islamarkaana ay dowladda ka go'an tahay in al-shabaab laga saaro deegaanada ay ka maamulaan galmudug iyo hirshabeelle socdaalka madaxweynaha soomaaliya ayaa la filayaa inuu hormuud u noqdo bilowga dagaal culus oo ka dhan ah al-shabaab kaas oo ka bilowda gobolka shabeellaha dhexe si amniga caasimadda u sugnaado inta howlgalladu ay socdaan